salaada roobdoonta ayaa si weyn looga tukaday gudaha caasimadda Hargeysa, sida faahfaahinta warkaasi inooga eego wariyaheenna Soomaali Cabdi Kariille. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhagan caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland kala qayb galay salaadda roobdoonta ee maanta waxaa lagu ogeeyay dhammaan bagayiga Soomaaliland. madaxweyne Muuse Biixa Cabdi waxa uu salaadda roobdoonta kala qayb galay boqolaal shacab oo ku tukan ay masjid jaamaca magaalada Hargeysa, waxaana uu shacabka kula dardaarmay inay isku tashadaan awoodaha Eebbena ay ku kalsoodaan, ducadana ay badsadaan. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi waxa uu guud ahaanba shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay qamaha iswada qabsadaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha waqtiyada abaaraha, dadka iyo dunyadaba uga badbaadin lahaayeen, isla mar ahaantaana ay uga samata bixin lahaayeen qalbigooda iyo niyadoodana ay saafi isaga dhigaan. Akoor intaan loo istaagin salaadda roobdoonta jaamaca guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo madaxweyne Biixa uu kula tuganayay shacabweynaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba waxa uu halkaasi si qoto dheer madaxweyne Biixa uu sharxay hanaanka looga bixi karo abaaraha soo noqnoqonaya ee dhibaatada ku haya dadka iyo dunyadaba. intii aynu qaban karno waata koobaad ee waxaynu ficilka ka bilaabanaa inaan isku kabsoonaano, ilaahayna ku kabsoonaano, barya bini'aadina aynaan isku hadlayn. ilaahay wuxuu anaga barya, anagana jawaabaye. ilaahay ma odhanin bini'aadin barya, hay'ada barya, walaa idaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayira oo sheekeeya ilaahay muuqda. ilaahay wuxuu nagu shaqeeyaa, waa barya, aan caawiye. abaara waxaan kaga bixi karaa innaga oo isku kabsoonaana xoogeena iyo xoolaheena isu geyna sidaynu abaarta uga bixi karnaa ku dhaqaaqna. dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixa Cabdi isagoo khudbadaasi dheere uu ka jeediyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxa uu bulshada ugu baaqay maalinta berri ee hore loogu aastay inay noqotay maalinta qaran ee dhiraynta, ay u diyaar garoobaan sidii qof waliba uu u beeri lahaa geed cusub si dhirtaasi wax uga tarto abaaraha soo noqnoqonaya, isla mar ahaantaana dhul daaqsimeed xoolaha loogu qaybiyo qaybo ka midana ay noqdaan tiirarka Soomaaliland oo laga gudbo waqtiyada abaaraha, isla mar ahaantaana lagaga samata bixiyo dadka iyo dunyada abaaraysan. biyo weynu qabsan karnaaye ayu isu geyna waa qodob. qodobka labaad waxa weeye dhirtii waxay soo arosaa waa baahanahay loola baahdo. markaad geedkii gubayso waxaad roobkaad fogeynaysaa, zarci baad halaynaysaa. waayo dhirta waa inaan dhaqaalaynaa oo jarida ka daynaa inagoo baahan ilaahay arsaaqad kale warsan karaaya. waxaa kaloo inagu waajiba geedkii abaarta jabinaysa inaan waru jaraynaa. intaasoo qof baynu lahayeen dhir weynu beeri karaa. waxaanu soo jeedinay berrito sanad walba inaan dhirta beerro maanta misaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. berrito waxaa ka codsanayaa Soomaaliland gobolahooda inuu gobol 30,000 oo geed beero. qof waliba hadduu ka badi karaya uu ka badiyo si aynu uga baxsano abaaraha. ugu dambeyntii, madaxweyne Biixa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu bulshada Soomaaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba u eebba uga baryay inuu abaaraha ka soo furto cirkana madar kheyr qaba kan siiyo, isagoona uu shacabka ugu baaqay inay quluubtooda nadiifiyaan oo daacadnimo isku hagaan. madaxweyne Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha Soomaaliland salaadaasi roobdoonta ee uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa kula tukanaya mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee xukuumadda, taliska ciidanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyaguna qaranka. salaadani roobdoonta oo dhammaanba maanta waxaa laga tukaday dhammaanba deegaanada iyo gobollada Soomaaliland ay ka kooban tahay, iyadoona si weynna looga tukaday isla mar ahaantaana halkaasi duco iyo salaad roobdoonba saaka subax hore loo istaagay. Soomaali Cabdi Axmed Kariille, Kaalsan TV, Hargeysa.